Assalaamu calaykum. Waxaa la wariyaa in Nabi Ciise calayhi salaam uu maalin maalmaha ka mid ah safar u baxay. Markaasuu nin Yahuudi ah isagoo safarkiisa ku sii jira waddada ku arkay. Markaasuu doonay in uu sii raaco oo uu sii weheshado. Markaasuu ku yiri, Yaa Rasuul Allah, ma ii fasaxaysaa in aan kugula sii saaxiibo safarkaaga oo aan ku sii raaco? Markaasuu Nabi Ciise calayhi salaam ku yiri, Haa, waan kuu ogolahay, weliba cuntadeena ama sahaydeennana si siman ayaan u wadaagaynaa oo waan isla cunaynaa. Yahuudigii ayaa isna ku waafaqay oo ku raacay arrinkaas. Kadibna waxay sii wateen safarkooda ilaa ay ka gaajoodeen. Markaasay hoos fadhiisteen geed weyn oo hoos leh oo ku yaallay meel biyomareen ah dhinaceeda. Mid walbana wuxuu soo bixiyey wuxuu watay oo raashin ah. Yahuudiga wuxuu watay laba xabbo oo muufo ah. Nabi Ciisena calayhi salaam wuxuu watay hal xabbo oo muufo ah. Markaasay labadoodaba cuneen min hal muufo. Waxaana soo hartay hal muufo. Kadibna Nabi Ciise calayhi salaam ayaa u kacay in uu biyo ka soo cabo biyo mareenka. Kadib markii uu soo laabtayna wuxuu waayey muufadii saddexaad. Markaasuu ninka ku yiri, Yaa qaatay muufada? Yahuudigii ayaa ugu jawaabay, Ma ogi qofkii qaatay iyo siduu ku dhuntayba. Nabi Ciise ayaa isaga aamusay, su'aalna kuma uusan celinin. Kadibna waxay meesha ka sii wateen safarkooda. Markaasay waddada ku arkeen nin indhoole ah. Nabi Ciise calayhi salaam ayaa ninka indhoolaha ah ku yiri, Haddii aan kaa daaweeyo cilladaada oo aan araggaaga kuu soo celiyo, Alle subxaanahu wa tacaala ma ku shukrinaysaa? Indhoolihii ayaa isagoo faraxsan ku jawaabay, Haa. Markaasuu Nabi Ciise calayhi salaam gacantiisa saaray indhihiisa araggala. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala uga baryay in uu u soo celiyo araggiisa. Markaasay indhihiisa u soo laabteen Ilaahay idinkiisa. Markaasuu Nabi Ciise calayhi salaam eegay Yahuudiga, wuxuuna ku yiri, Allihii indhoolkan caafiyey oo araggiisa u soo celiyey dartiisa, yaa qaatay muufadii saddexaad? Yahuudigii ayaa yiri, Ma ogi, yaa Nabiyallah. Kadibna safarkooda ayay sii wateen iyagoo socda ayayna arkeen sagaaro. Markaasuu Nabi Ciise calayhi salaam u yeeray sagaarada, kadibna waa uu gowracay, hilibkeedana waa uu dubay. Kadibna waa ay wada cuneen isaga iyo Yahuudigiiba. Kadib markii ay ka dhammaadeen ama ay ka bogteen cunisteedana, Nabi Ciise calayhi salaam ayaa lafihii isku keenay. Markaasuu gacantiisa kor saaray oo ku yiri, Sidaadii ku laabo Ilaahay idinkiisa. Isla markiiba waa ay soo istaagtay iyadoo ay u soo baxeen hilibkeedii iyo maqaarkeediiba, waxayna noqotay sagaaro caadi ah. Kadibna Nabi Ciise calayhi salaam ayaa eegay Yahuudiga, wuxuuna ku yiri, Allihii aayadahan iyo mucjizooyinkan ku tusay dartiisa, yaa qaatay muufadii saddexaad? Ninkii ayaa ku jawaabay, Ma ogi, yaa Nabiyallah. Nabi Ciise calayhi salaam ayaa isaga aamusay, waxayna sii wateen safarkooda ilaa ay ugu dambayntii ka soo gaareen oo ay yimaadeen meel webi ah, webigaasoo aad u ballaaran. Markaasuu Nabi Ciise calayhi salaam Yahuudigii gacanta ka qabtay oo biyaha kula dul socday. Yahuudiguna wuxuu rumaysan waayey oo uu aad ula yaabay in uu biyaha ku dul socdo oo uusan ku hafanayn ilaa ay webiga dhankiisa kale uga gudbeen.
markaasu nabi ciise calayhi salaam ku yiri waxaan kugu dhaariyey allaha ku tusay mucjisadan in aad runta ii sheegto ee yaa qaatay muufadii saddexaad yahuudigii ayaa mar kale yidhi ma ogi yaa nabiyallaah markii ay u gudbeen dhinacii kale ee webiga nebi ciise calayhi salaam ayaa cantoobyo ciid ah isku keenay kadibna wuxuu alle subxaanahu wa tacaalaa ka baryay in uu u beddelo dahab markaasay isku beddeshay dahab markaasuu yahuudigii yaabay oo yidhi subxaanallah yaa iska leh xirmooyinkan dhan oo dahab ah markaasuu nebi ciise calayhi salaam ku yidhi xirmada koowaad adaa iska leh tan labaadna anaa iska leh markaasuu wax yar aamusay markaasuu yahuudigii yidhi kan saddexaadna markaasuu nebi ciise calayhi salaam ku yidhi kan saddexaad waxaa iska leh qofkii cunay muufadii saddexaad markaasuu yahuudigii si degdeg ah ula soo booday oo yidhi aniga ayaa cunay markaasuu nebi ciise calayhi salaam ku yidhi kulli adiga ayaa iska leh nebi ciisena wuxuu sii watay safarkiisa ninkiina waa uu ka tagay isagoo ku mashquulsan aruurinta dahabka oo aad ugu faraxsan wuxuu helay oo barwaaqo iyo dahab ah daqiiqado kadibna waxaa ninka soo maray saddex nin oo gaadiid saaran markii ay arkeen oo ay ku ogaadeen waxaasoo dahab ah in uu wato waa ay soo degeen markaasay ninkii si xun u dileen ilaa ay kow kaga siiyeen oo ay ka takhalluseen kadibna dahabkii ayay dhexdooda kala qaybsadeen markaasaa mid iyaga ka mid ah mid kale u dhowaaday oo si hoose ugu yidhi saaxiibkeenaan maan dilno kadibna aniga iyo adiga ayaan saddexda qaybba kala qaybsan doonnee saaxiibkiisa ayaa ku yidhi waa fikrad aad u fiican markaasay u waceen saaxiibkoodii saddexaad waxayna isku raaceen in ay u diraan tuulada si uu raashiin uga soo iibiyo isaguna waa uu ku raacay mana dareemin dhagarta balse isaguba wuxuu ahaa mid iyagaba ka sii xun intuu waddada ku sii jiray ayay naftiisa ugu sheekaysay in uu sun ugu soo daro raashiinka oo markay ku dhintaanna uu dahabka asaga keligiisa qaato markaasuu raashiinka sun ugu soo daray oo la soo aaday labadiisa saaxiib markii uu saaxiibadiisa u soo dhowaaday ama soo gaarayna waxay ku dhufteen ama gaarsiiyeen dhowr dhaawac oo halis ah isla markiiba meesha ayayna naftu kaga baxday kadibna labadii nin ayaa u fadhiistay in ay cunaan raashiinkii uu u keenay saaxiibkoodii ay dileen wax yar kadibna suntii ayaa ku saaqday jirkooda dhulka ayayna ku wada dhaceen iyagoon dhaqaaq lahayn waxayna ka daba tageen saaxiibkooda oo waa ay dhinteen markii uu soo laabtay nebi ciise calayhi salaam wuxuu arkay afar meyd oo dhulka daadsan iyo dahabkii oo keligiis ah markaasuu yidhi sidaas ayay adduunyadu ku samaysaa ahalkeeda adduunyadu waa meel la sii maro ee laga gudbayo ee ha isku dhiibina qisadaanna waxay ka mid tahay qisooyinka israa'iiliyaadka innaguna ma xoojinayno mana radinayno balse waxaan dhahaynaa allaahu aclam bisixatiha maxaa yeelay nebigeenna sallallaahu calayhi wasallam wuxuu yidhi qisooyinka ahlulkitaabka ha rumaysanina hana beeninina waxay noqon kartaa mid sax ah waxayna noqon kartaa mid qalad ah innaguna waxaan halkan ugu soo qaadannay in aan ka faa'iidaysanno waxaan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan haddii aad ka heshay fadlan ha iloobin in aad laag saarto oo aad la wadaagto dadka aad jeceshahay ama asxaabtaada
wixii ra'yigaaga ah oo ku saabsan qisadan iyo qisooyin kala midka ahna noogu soo qor qaybta hoose ee commentiga tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.